waxa maanta magaalada Boorma laga dhaafray shirweynaha hirgelinta qoondada haweenka reer Soomaaliland. Halkan ee Waaso Hotel ayaa subaxdii hore si rasmi ah looga dhaafray shirweynaha qoondada haweenka, waxana ka soo qayb galay furtaanka shirweynahan iyo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku xigeenka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, xildhibaan ka socday golayaasha sharci dejinta, asxaabta mucaaradka Soomaaliland iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirweynaha lagaga hadlayay hirgelinta qoondada haweenka reer Soomaaliland. Waxana shirweynahan halku dhag looga dhigay ka qaybgalka siyaasadda haweenku waa lafdhabarta horumarka waddanka. Waxana ugu horreyn madasha shirweynahan furay wadahadal kooban ka soo jeediyay duqa degmada Boorma Saleban Xasan Xadi iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka koobaad ee gobolka Awdal. Waxana ay tilmaameen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rajaynayaa halka inaad farxad kale noqon doontaan kulba haddii shirki Boorma lagu qabtay. Dawlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayna Boorma la leeyahay ma jiray. Haddii maanta shirki halkan la leeyahay, arintiin horta way hirgalaysaa. Waxaan oranaynaa oo kaliya ku soo dhawaada gobolka Awdal iyo anagu gobol ahaan inaan si adag ula shaqeyn doono haweenka iyo arrinta laga hadlaya kootada, iyadoo oo aan haysano haween badan oo aqoonyahana oo u qalma inay noqdaan xildhibaanada golaha wakiilada. Intaasi wixii ka dambeeyey hadalka madasha furitaanka shirweynaha hirgelinta qootada haweenka, waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday golaha sharci dejinta iyo sidoo kale wasiirro ka socday xukuumadda Soomaaliland, waxaana dhammaantood isdul taageen muhiimadda uu leeyahay shirweynahani lagaga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa qootada haweenka reer Soomaaliland. Runtii hore ma u jirjirin baarlamaankeena ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka hirgasho in laga aasaaso guddi hirgeliya ama dhiirigeliya in la sameeyo kooto u xidhan kuraas u gaar ah haweenweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyagu goonidooda ugu tartami karaan. Waa markii koowaad ee guddidaas laga hirgeliyey. Taasina waxay muujinaysaa bisaylka faraha badan ee ka muuqda maanta baarlamaankeena iyo isbeddelada yimid. Aanu kale oo aanu madashan ku soo bandhigaynaa in guur shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland uu aqbalay in la abuuro guddi madax bannaan oo uu golaha sharci dejinta Soomaaliland leeyahay oo ah guddida Konkaska oo runtii wadamada horumaray oo kaliya ta ka jira ee aanay ka jirin wadamo innaga oo kala ahi. Gabi ahaantoodba guddidaas oo magaceeda la yiraahdo Konkaska, kaas oo ay u mobilis garaynayaan ama ay u kaambeen garaynayaan in haweenka loo ogolaado inay ka mid noqdaan golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay. Darsanayaa waxa weeye, horta dumarku maxay u doonayaan, maxay dumarku u doonayaan inay ka mid noqdaan golayaasha? Maxay u doonayaan? Horta su'aasha ma lays weydiiyey, maxaanu u doonaynaa inaan ka mid noqono? Because waxaanu doonaynaa inaan wax bedello, inaanu wax bedello ayaanu doonaynaa, isbeddel inaanu samayno ayaanu doonaynaa. Meel ba imika soo gaadhay golihii wakiilada timi distoorka qaranku diidi maayo baar baan la qabaa halkuu ka diidaya. Qof kasta oo muwaadin reer Soomaaliland ee xaq wuxuu leeyahay in la doorto lana doorto full stop. Kaasi xuquuqda rag iyo dumarkuba ku dhigi. Laakiin waxaanu doonaynaa maadaama dhaqankeena yeynaan diidin. Guntiga gabagabadii waxaa hadalka kulanka shirweynaha hirgelinta qootada haweenka reer Soomaaliland ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici. Hadday xisbiya qaran tahay, hadday civil society tahay, cid kasta way ka soo dooday. Waqtigaa la qadaroon bay horta si ay suuragal doontaa insha Allah. Xeer kasta oo la sameynayana distoorkeena jideeyay cidda soo jeedinaysa ama xukuumad baa soo jeedisa ama golaha dhexdiisa ka dhashaa xeer kasta oo la sameynaya. Xisbi mucaarid ma soo jeediyo oo isagu xeer ma keeno.
لكن ثلاثة قرن كقريب كل يوم واحد لقى عرّيان وموجي إلا صار شكتي حلّ بان بار لما كنا فرت ما كنا ما أنت أنت دو دو يسوعتهم نقول بقى سيدو ضرها قارك قاب ضرها واركو وعمران حسين آدم ورّك مقبلات تلفزيون كعالمي جايستار تي في بورما.